dalka Itoobiya ayaa markii ugu horeysay waxaa gudoomiyaha aqalka sare loo magacaabay qof Soomaali ah. Warbixinta warkan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray wariyahayaga Jaamacu Kun. Shalay waxaa xilkii afayeenka aqalka sare ama golaha federeeshinka Itoobiya iska casishay Marwa Khayriya, halka maanta loo dhaariyay madaxweyne ku xigeenka deegaanka Soomaalida Aadan Faarax Ibrahim. Soomaalida deegaanku waxa ay galaan gal siyaasadeed oo mugle ku dhex yeelatay dowladda Itoobiya oo sanado badan la soo liidayay hoosna loo dhigayay kasoo dhex muuqashada awood qaybsiga Itoobiya. Golaha federeeshinka ama aqalka sare waxa ay horkeeneen baarlamaanka dalka in xukuumadda abiye muddo sanado loogu dara xilka xaaladda taagan ee COVID-19 dartiis. Inkastoo aysan weli ansixin baarlamaanka, waxaase la filayaa in dhowaan la horgeeyo. Xisbiga u diga rogtay barwaaqo ka hor EPRDF, Soomaalida iyo deegaanada kale soo koraya kuma aysan lahayn wax go'aamo masiiri ah. Dibad joogse ayay ka ahaayeen go'aanada masiiriga ee lagu goynayo talada dalweynaha Itoobiya. Haddase waxa ay qayb ka yihiin miiska loogu qorfeynayo laguna goynayo arrimaha dalka. Marka laga soo tago xubintani sare ee uu Aadan Faarax Ibrahim ka helay federaalka, waxaa jira wasiirro miisaano culus ku leh oo ay Soomaalida ka heshay dowladda dhexe Itoobiya, waxaana ka mid ah wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya Axmed Cidde, wasiirka dhalinyarada haweenka iyo caruurta Marwa Filsan Cabdulaahi, Saxarla Cabdulaahi wasiir ku xigeenka caafimaadka, Ibraahim Cusmaan wasiir ku xigeenka, iyo Dr. Cabdiwaasa Cabdulaahi Bade wasiir ku xigeenkii hore ee tiknoolajiyadda, haatanna ah xubin ku magacaaban dhismaha dimuqraadiyadda xisbiga barwaaqo una dhigma oo leh awood wasiir, halka Ifraax Cali iyaduna ay ku magacaaban tahay madaxa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska caasimadda Addis-Ababa. Deegaanka Soomaalida waxaa loo nisbeeyaa inuu yahay deegaanka labaad ee ugu dhulka ballaaran marka loo eego Itoobiya. Marka laga reebo kan ormada muddo dheer kadib, waa markii ugu horreysay ay Soomaalida xilal buuxda ay ka helaan awood qaybsina ku yeeshaan Itoobiya. Jaamacu Kun Soomaali Cable, Jigjiga.